daawadayaal kusoo dhawaada warbixin kooban oon ka diyaarinay maraaxilkii iyo aasaaskii naadiga akhriska iyo qoraalka ee halkara iyo weliba sida ay reer burco u arkayaan waxyaabaha uu gobolka toogdheer iyo degmada burco kusoo kordhiyey naadigani. waxay ahayd 7-kii bishii 1aad 2019 markii la aasaasay naadiga akhriska iyo halkaraan, islamarkaasna lagu aasaasay munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay hotel city balaza ee magaalada burco. madashaas waxaa goobjo ka ahaa oo furitaankii kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga u cid injineer Faisal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, agaasimaha guud ee iminka ee wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland Xasan Cabdimadar, Professor Hinde Maxamed Jaamac Cabwaan Axmed Awgeedi, qoraa Farduus Siciid Dirir iyo qoraa Cabdilaahi Cawad Ciga. sidoo kale waxaa madasha fadhiyey dhallinyaro haween iyo aqoonyahanada gobolka Togdheer, kuwaasoo kasoo qayb galay munaasabadii lagu dahfurayay naadigaasi. waxaa habeenkaasoo bulshada reer burco uga suntana habeenno badan, isla markaasna habeen taariikhi ah buuggii ugu horreeyey ee naadigu uu soo bandhigo lagu soo bandhigay. buuggaasoo ahaa gobonnima bilaash maaha, isla markaasna uu qoray qoraaga weyn ahna mas-uulka maanta martida loo yahay ee soo qabanqaabiyey bandhiggan caalamiga ah ee Bookfair, qoraaga Jaamac Muuse Jaamac. waxaana buuggaasi lasoo bandhigay 6-dii bishii 3aad 2019 iyadoo buuggaasi uu noqday buuggii ugu horreeyey ee isbaray bulshada reer burco iyo naadiga halkaraan, isla markaana qoraaga Jaamac Muuse Jaamac uu noqday qoraagii ama qofkii ugu horreeyey ee buuggii ugu horreeyey ee naadiga lagu dahfuro isagu qoray. bugaag tiro badan oo kor u dhaafaya ilaa 56 buug ayuu naadigu soo bandhigay muddadii 5 sannadood ahayd ee uu jiray, isla markaasna uu kusoo bandhigay magaalada burco. bugaagtaasoo badankooda ay qoreen qorayaal waayeel, dhallinyaro iyo haweenba isugu jira oo reer Soomaaliland ah, kuwaasoo bartilmaameed iyo dhiirigelin u ahaa qoraalka iyo in bulshada reer Soomaaliland wax qorto. naadiga akhriska iyo qoraalka ee halkaraan waxa uu ka qayb galay markii ugu horreysay ee la qabto carwo lagu soo bandhigayo bugaagta iyo dhaqanka looguna magac daray Mooga Festival ama Book Fair oo sanad walba lagu qabto Hargeysa, iyadoo isla sanadkii 2aad ee uu ka qayb galay isla carwadaasi uu noqday naadigii kaalinta 1aad ka galay naadiyadii akhriska Soomaaliland ka jiray. waxaana halkaasi lagu maamuusay shahaado sharafiya ay soo diyaariyeen naadiyada akhriska iyo weliba qabanqaabiyaasha carwadaasi. isla sanadkii 2010 waxa uu naadigu ku guuleystay inuu noqdo naadigii ugu horreeyay ee gobolkaasi ka fura library ama maktabad wax lagu akhristo. waana library-gii ugu horreeyay ee public ah ee burco laga furo, isla markaasna dadku ay bilaash uga faa'iidaystaan aqoonta ku duugan bugaagta taalla maktabadaasi. waxaana maktabadaasi noqotay mid camiran waqti walba oo bulshada aqoonyahanka fursad u siisay inay wax badan ka faa'iidaystaan waqtiyada ay firaaqada yihiin. naadiga akhriska iyo qoraalka ee halkaraan muddadaasi uu jiray 5 sano soo maray maamul kala duwan oo ay iska dhex doorteen xubnaha naadigu, waxaana soo maray 6 maamul ama guddoomiye oo ugu dambeeyey maamulka iminka uu guddoomiyaha ka yahay Ibraahim Cabdi Xirse. naadiga akhriska iyo qoraalka ee halkaraan Readers Club waxa uu sanadkii 2014 soo qabanqaabiyey, isla markaasna noqday naadigii ugu horreeyay ee ku martigeliya gobolkiisa shirweyne naadiyada akhriska iyo qoraalka ee dalka Soomaaliland ka jira ay ku samaystaan dalad guud oo midaysa hammiga iyo himilada naadiyada iyo akademiyadaha akhriska iyo qoraalka Soomaaliland. shirweynahaasi oo socday 2 maalmood kana soo qayb galeen xubno ka socday naadiyada iyo akademiyadaha akhriska iyo qoraalka waxaa lagu doortay hogaan, waxaana laga soo saaray qodobo muhiim ah oo lagu xoojinayo dhiirigelinta qoraalka iyo akhriska. naadiga akhriska iyo qoraalka ee halkaraan waxa uu daayarta ka soo qayb galaa ay lagu soo marti qaado bandhigyada bugaagta ay ku soo bandhigaan had iyo jeer ku lamaanaysiya hal xidhaalayaal iyo su-aalo kadis ah, kuwaasoo 3 qof ay ku guuleystaan hal xidhaalayaasha iyo kadiskaasi habeen kasta la guddoonsiiyo bugaag iyo hadiyado kala duwan si loogu dhiirigeliyo wax akhriska iyo qoraalka. haddaba ujeedooyinka ugu muhiimsan ee naadiga akhriska iyo qoraalka halkaraan loo aasaasay ayay ka mid ahayd dhiirigelinta wax akhrista, bandhigga buugaagta cusub ee qoraan qorayaashu, isbaridda buugga iyo bulshada, iyo weliba in la dhiirigeliyo wax akhriska isla markaasna ay bulshada ku xidhnaato maktabadda wax lagu akhristo. sidoo kale waxa uu naadiga ka mid ah waxyaabaha loo aasaasay inuu soo saaro jiil cusub oo qorayaal ah, isla markaasna xirfadda qoraal leh, isla markaasna kaydiya sooyaalka iyo taariikhda ummadda, iyo weliba la dagaalanka jahliga
ilaalinta hidaha iyo dhaqanka suuban ee dadka af Soomaaliya ku hadla. Naadiga akhriska iyo qoraalka ee halkaran heegsigiisa ama yoolkiisu waa in geed kasta iyo guri kasta wax lagu akhrin karo ama lagu qori karo. Halkaran looma unkun hunguri, laakiin waa gurmad bulsho. Halkaran maaha faa'iido raadis. Xubnaha halkaran waxay kor u dhaafayaan 50 xubnood oo ku kala nool dunida dacaladeeda laga soo bilaabo maalintii la dhagax dhigay aasaaska halkaran oo hadda laga joogo muddo ku dhow shan sano. Sannadkii 3-aad ee 2011 waxaa la daabacay buuggii ugu horreeyay ee xubin halkaran ka tirsan ay qorto. Buuggaasoo magaciisu ahaa Waayaha iyo Waddanka uu qoray. Qoraaga da'da yar ee Bashiir Salebaan aadan raacday ayaa laga bilaabo taariikhdaas halkaran waxaa si yar oo fudud ay isugu beddeshay qorayaal, waxayna yeelatay qorayaal badan iyadoo halkaran ay xubno ka yihiin 9 xubnood oo qoraalkoodu tis qaaday. Halkaran waxa ay 5 sano gudahood ku noqotay akademiyada dhinaca qoraalka iyo suugaanta ee gobolka Togdheer. Halkaran waxa ay hawl yareysaa qof kasta oo jecel inuu wax qoro, sidii uu wax u qori lahaa iyo waddadii uu mari lahaa marka uu rabo inuu mowduuc wax ka qoro, iyo weliba sidii qoraalkiisu bulshada u gaari lahaa, looguna samayn lahaa maamuus gaar ah, laguna soo marti qaado haldoorka iyo madaxda bulshada. Qoraal kasta oo jecel in bulshada la wadaago qoraalkiisa iyo qalinkiisa waxaana adigu isku hawlaa inuu la tafatiro, lana soo bandhigo iyadoo lala soo xidhiidhi karo mar walba. Naadiga halkaran waxa uu kor u qaadayaa wax akhriska, waxaanu naadigu soo dhaweynayaa cid kasta oo jecel wax akhriska, jecelna inay bulshada u soo bandhigto buugaag faa'iido u leh ummadda. Naadiga akhriska ee halkaran ayaa u kuurgalay sida ay bulshada reer Burco u arkaan waxa uu ku soo kordhiyay gobolka Togdheer. Naadiga halkaran iyo isbeddelka uu ku sameeyey gobolka 5 sannadood ee u jiray waa kuwan qaar ka mid ah bulshada haldoorkeeda, dhalinyaradeeda, waxgaradkeeda iyo haweenkeeda oo ka hadlaya, bal sida ay u arkaan waxa uu bulshada gobolka Togdheer ku soo kordhiyay. Naadiga halkaran club waa madal ay ku midoobeen dadka gobolka Togdheer, gaar ahaan xoojiya akhriska iyo qoraalka. Muddada ugu dambeeyey waxay soo bandhigay buug fara badan oo ay qoreen dhalinyaro, qaar ay qoreen odayo waaweyn oo ay soo bandhigeen dhalinyarada gobolka Togdheer. Waxay kaloo baraarujiyeen oo ay sameeyeen in dhalinyartu wax qorto library aad weyn oo ay dhalinyarada gobolka Togdheer ay wax akhristaan, wax ka faa'iidaystaan, laftigu way sameeyeen. Intaan halkaran la sameyn ka hor, dadkanba da'yarta reer Togdheer kumay dheerin jireen xagga qoraalka. Iminka laakiin waxaad moodaa sidii halkaran loo aasaasay in da'yar badan oo xagga qoraalka kusoo dhiirateyni jirto, qaar kalena ay wax weeyaan wadadii soo hayaan, taasna waa guul uu gobolku gaadhay. Xarun inoo furtay oonu buugta ku akhrisano oo library-ga, oo runtiaan oran karo waa xarumaha ugu horreeya dalka oo niman dhalinyaro ah oo aqoon-yahanno badan oo si mutadawacnimo ah u gartay dadkooda inay ugu furaan. Inay library publica magaalada ay ka furto kii ugu horreeyay, waxaan filayaa taas ayaa waxay mudan tahay inay noqoto kuwii ugu horreeyay ee ikhtiraaca ama keeno gobolka library publica oo dhalinyartu wax ku akhrisato, isku dhex gasho macnihii wixii ay qoraayadii imgaranaysaayay aynay soo gaarin ay xaqiiqa helaan. Sii wada waan leeyahay oo halkaa kasi taabaqaada dhalinyartana waxaan ku duurinayaa libraryga laydin furay ee todobaadnimada ee laydin keenay ka faa'iidaysta. Halkaran waxay gobolka kusoo kordhisay waa naadi dhalinyaro oo wax akhris oo aada u firfircoon. Waxay sameeyeen libraryo wax lagu akhristo, waxaan ka qayb galay buugaag badan oo ay soo bandhigeen. Waa dhalinyar aada u firfircoon. Halkaran waa urur firfircoon, waa urur ka hawlgalay si weyn uga hawlgalay gobolka Togdheer, isagoo ay shaqadiisa tahay sidii uu u kobcin lahaa qoraalka iyo wax akhriska gobolka Togdheer dhalinyarada ku dhaqan. Isagoo u sameeyey meel wanaagsan loogu talagalay, goobaha oo loogu talagalay inay dhalinyarada waxna ku akhristaan, qoraal fara badanna ku sameeyaan. Halkaran waanu taageersannahay oona soo dhaweynaynaa. Ururkan halkaran oo ah urur tayo leh oo runtii quality leh oo is urursaday oo aqoonta ururiyey, halkaran gobolka waxay kusoo kordhisay wax badan oo laga faa'iidaysan karo oo la taaban karo oo xusud mudan. Runtii xalfado badan ay leeyihiin waan ka qayb galay. Waxaan odhan karaa waxay kusoo kordhisay library bay soo kordhisay, saddexgal bay soo kordhisay, dhalinyaradaasi urursatay aqoontii ururiyeen bay soo kordhiyeen, waxay soo ururiyeen wixii lumi jiray, luskaroobi jiray aqoontahayo ay maanta dugmata ku qoreen. Halkaran waxay soo ururiyeen oo keenay isdhexgalkii gobollada, iyaga oo ku qabtay kulanka ugu dambeeyey gobolka Burco. Halkaran waxa weeyaan wax loo baahnaa oo maanta la helay
dhalinyaradaas urursatay ee iskooda soo maamushay ay heleen waxaan ugu baaqayaa inuu Ilaahay u barakeeyo cilmiga ay ururiyeen dhalkiisa aan la helo la akhristo ugu anfacaado waxaan insha Allah bismillaah kariim ku dhiri gelinayaa inay halka ka sii wadaan karaan waa naadiga noociisa ka kugu horeeyay laga farabaxo waa naadi ka shaqeeya aqoonta akhriska iyo qoraalka waa naadi isku hawlay inay buraq ka sameeyeen library dhalinyarada buco u fududeynaya inay helaan meel ay wax ka akhristaan helaan meel ay isugu yimaadaan helaan meel aqoonta lagu kaydiyo oo naga mahadnaqaynaa hawsha baaxadda leh ee qabteen reer halkaan reer halkaan waa dhalinyaro aqoonyahanaa oo reer bucaa dhammaantood oo isku xil saaray inay hawsha intaan la qabtaan mana jirto cid u dirata iyo cid ay wax kaga doonayaan cid wax ka helantoona ma jirto gudiga akraan wax aad iyo aad u wacan bay gobolka u hayaan waxay aad iyo aad u dhiirigeliyeen dhalinyartii baguli library bay soo kordhiyeen wax dhalinyartu u baahnaayeen bay gacanta ku hayaan ilaahayna wuu la qabtay wayna hirgeliyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna uguna ammaanayna waxay aad xoogga u saareen inay dhalinyartu wax akhristaan wax qoraan intaasna waa inta dhalinyartu u baahnay inay dhalinyartu fikri karto wax qori karto wax akhris karto waynu ognahay qoraalka iyo akhrisku qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay dhalinyarta qofka saaba qofku ka akhris badan yahay ka aqoon badan ka aqtirsan marka waxaan aad iyo aad ugu hambayeyna kula dadaalna kunala shaqaynayna kaalinta weyn ay u hayaan dhalinyarta naadiga halkaraan halkaraan magaalada waxa ay ku soo kordhisay runtii faa'iido aad u badan oo ay ka mid tahay library-ga ay dhalinyarada iyo dad weynba ay akhristaan runtii magaalada may lahaan jirin meel library oo wax lagu akhristo aad iyo aad ilaa iyo maalintii la furay kuna dhowr jeer aan soo maray aad baan faa'iidada ugu arkay waxaana leeyahay oo aan kulley ku sii baraarujin lahaa buugta inay soo kordhiyaan haddii ay kaga soo kordhisaan ayaan ku baraarujin lahaa inta ku filanna inta laga akhristaana waa in qiimo weyn weyn magaalada soo kordhisay ahaantii waa naadi wax badan ku soo kordhiyay gobolka iyo guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan degmada Murco waxyaabaha aan is odhan karo ku soo kordhiyay gobolka Togdheer waxaa ka mid ah public library wax loo yaqaano ama meel wax lagu akhristo oo bugaag badani ay yaalaan wuxuu soo kordhiyay inuu soo saaro dhalinyaro wax qorta taasoo uu dhiirigeliyey naadiga halkaraan naadiga akhristayaasha ee halkaraan halkaraan waxay dhiirigelisaa wax akhriska ama dhalinyarada had iyo jeer inay wax akhristaan aadka ugu baahan waxaan u rajaynayaa naadiga halkaraan inuu halkaa hawlihiisa ka sii bilaabo naadiga akhriska iyo qorista ee halkaraan kaasoo ay ka mid tahay library-ga cusub ee goob ahaantii looga baahnaa gobolka si fiican ay ugu soo hirteen dhalinyartii aad mar walba arkaysidna iyagoo wax akhriskii ku jira oo mar walba dhex taagan goobta wax akhriska ee library-ga halkaraan waxaan leenahay halkaraan waad mahadsantahay waxa fiican aad u soo gudbiseen gobolka halkaraan waxa weeye naadi ku soo kordhay gobolka waxaana dhalinyarada ku dhiirigelisaa wax akhriska iyo inay buugaag qoraan waana waxta fiican halkaraan waxaan ugu soo kordhisay gobolka Togdheer maktabad aad iyo aad u fiican waxbarashona aad iyo aad uga baran doontaa naadiga halkaraan waa naadi aad iyo aad gobolka u taray waa naadi dhalinyaro firfircoon oo aad mustaqbalka dhalinyarada uga fikiraya ay joogaan oo ay voluntary ahaan ugu shaqeynayaan naadigu wuxuu noo soo kordhiyey wuxuu noo furay library publica oo qof kastaa wax ku akhrisan karo oo qof kastaa isagoo friya u tegi karo isaguwuxuu fri u yahay bugaagta dee inuu ku akhristo waqtigu doona imaan karo waxay noo soo kordhisay inay readingka iyo writingka dhalinyarada ku encourage karayso oo ay ku wacyigeliso inay wax akhriyaan karaan waxaan u haynaa abaal weyn waxaana dhulka waxay keeneen gobolka Togdheer horumar sida library oo ay ardayda uga qayb qaadato waqtigooda ay nafaaska ugu ay waqtigooda ay u helaan waxbarashada iyo ka qayb qaadanaya aad iyo aad noo soo dhaweynaya oon ku faraxsanahay waxaan u aragnaa inuu yahay program aad u fiican ama maxay tahayaan faa'iido badan u taray magaalada gobolka Togdheer iyo maxay tahay dadweynaha reer Soomaaliland ba usoo kordhiyay library
usoo kordhiyay riin badan inay ardaydu sameeyso aad u faaqirdaad u uga faa'iideysato taas aad baan u hambalyeynayaa anigu assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magacaygu waa raxmaan abdixaashi waxaan dhigtay jaamacadda gulis halkaan waa naadi wax akhris oo ma library fiican ugu soo kordhiyay dalka ay wax badan akhris ahaan iyo qallaaya afka ugaasha gobolka togdheer halkaan wax soo kordhiyay wax tayo leh oo caqiib leh waxa taasina dhiirigelinaysaa dhalinyarada Soomaaliland ee gobolka Togdheer dhiirigelisaa aad iyo aad ugu amaanaynaa waxay dhiirigelisaa akhriska iyo qoraalka marka halkaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ma insha Allah halkaan waa midiintu hagayso halkaan waa hormuudka aqoonta halkaan waa horseedka dadaalka halkaan waa ka higsada guusha halkaan waa halkeenu tabaynay halkaan waa ka hawsha dhameeyay halkaan waa halbeega dalkeena halkaan waa halhayska dadkeena halkaan waa waxa la horeynin halkaan readers and writers club daawadayaal intaas waxa ku dhann barnaamijka ama warbixintii koobnayd ee ka diyaarinay naadiga waxa akhriska iyo qoraalka halkaan waa Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan Mustafa teacher oo idin la socodsiinay programkaasi dhamaan babaxda halkaan waxaan ku dhaafayna guul iyo gabanimo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh